ururka dhalinyarada ee umad ayaa waxa ay kormeer indheeyayna ku soo mareen 14 tuulo oo ka tirsan degmada Bulxaar ee hoostimaada gobolka Saaxil. Kormeerkaasi oo hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka ururka dhalinyarada umad iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururkaasi ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay odayaasha tuuladaasi ee Bulxaar oo iyagu cabasho xoogan u soo jeediyay gudiga komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland, kuwaasi oo sheegay muddadii shanta cishe ee loo qabtay aanay ku filayn, iyagoo baaqaasi u diraya ayaa waxay yidhaahdeen faaro wax culus baa ka dhacay deegaanka, waa laga baxay, waxa loo baxay galbeed, ha loo baxo caqliga iga yaabsiiyey. Dee waxa la yidhi nin buka iyo nimad qaba barna iskaba oge dadka ka baxay eeriyada ee lagu soo rogay maanta food inaa kargaarsasa qaataa kaarka ee ilaa daadsan eelgaal, ilaa eelgaal daadsan ummadda sharcaso sidee kuga soo bixi kartaa? Waxaan leenahay bal dadka shicibka laga doonayo foodadka iyo in lagu kala baxo hoosa loogu eego wax oo si wax ku suuragelayaan taymku wuu yaryahay. Dadku waxaa laga soo gurayaa miyiyada iyo meelo fog oo ay ilaa cabdigeedi meel la yidhaahdo oo meelaha goobaha laalan lagu sheego had iyo goor ayaa laga soo qaadayaa dadkii reer miyiga ahaa. Dadka qaar Hargeysa ka imanayaan oo halkan ka qaadanayaan kaararka, waqtigu waa 5 maalmood oo qura, 5 maalmood aad bay ugu yaryihiin. Waxaanu codsan lahaa inaanu komishanka ka codsan lahayn run ahaan in maalmo dheeraada loogu daro haddii ay suuragal tahay arrintaasi, oo dadka muxuu ahaayey loo kordhiyo waqtiga joognaa. Waa Bulxaar, degmada Bulxaar weeyaan. Waxaa ka socotaa kaarkii la qaadanayay ee lagu footeynayay, dhib weyn baa naga haysata dadkii oo dhibaatada weyni waxa weeyaan ummaddii dhibaataa ku dhacday, abaaraha ku dhacay, nin waliba meel aanu deegaankiisa ahayn buu ku maqan yahay. Iminka dhibtana haystaa waxa weeye dadkii aanu doonaynay inay ka halkan kaalkooda qaataan bal oogay u baxeen, bal waxay u baxeen meesha la yidhaahdo Galbeed oo inta u dhaxaysa lagu hayay ilaa Seylac. Sida loo soo ururiyo aad bay u adag tahay. Waxaanu ku codsanaynaa guddida diiwaangelinta ee qaranka Soomaaliland inay duruufaha caynkan ee taagan ay qadariyaan oo dhulka kormeer ku soo maraan oo ay eegaan oo indhahooda wax ku adkaan. Intaasaan runtii ku codsanaynaa inay maaragtay muddadeen la kordhiyo sidii doorkii hore u dhacday oo kale, ilaa 2 week oo maalintii kale in lagu daro ayaanu ku codsanaynaa. Dadkii way dhibaataysan yihiin, iyagoo dhibaato haysataa weliba, dee tanna ay soo gashay oo ma garanaysaa ay xoolihii iyo caruurtii iyo ay la wada ildaran yihiin oo maalintii iyadoo la qasbayo oo qofka duruuftiisa adag tahay. Haddana haddii la yidhaah waqtigii uu kaa dhacay, waa wax maaragtay moral jaba qofkii ku dhacay moogtay. Marka qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, nin kastoo muwaadin waa oo isisagelay oo markii hore dhib u soo maray, markii horena saasi laguman usoo guray moogtay. Marka inka xuquuqda muwaadiniinta la eegaa wax waajibaadeed moogtay. Marka guddida waxaanu leenahay arrintaasi dib uga fiirsada, soo mara kormeer oo nala arka dhibta iyo duruufta taagan ee dadka reer miyiga haysata. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka ururkaasi iyo weliba sarkaal ka tirsan ururkaasi, iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen waxay u baahan yihiin, dadku way maqan yihiin, miyiga ayay ku maqan yihiin, way fog yihiin ilaa Geerisa, ilaa dhulka Sheexeebtisi dadku maqan yihiin. Marka dadkii weli bar badan baa maqan. Marka waxaan komishanka ka codsanayaa komishanka qaranka waxaan ka codsanayaa inay 2 more days ama 3 cisho ama intii kale ay kari karaan ba ay ku daraan, because waxa weeyaan dadkii weli meesha ma joogaan, dadkii loogu talagalay iyo kabaasigii markii hore iska diiwaangeliyey iyo dadka hadda kaararka qaata aad bay u kala badan yihiin. Taa waanu codsanaynaa horeba waase loo soo sheegay halkan aan imika joognaa waxa weeye Bulxaar. Waxa jirta timekan kaararka la qaadanayo waa time kulayla xeebta marka la joogo, dadkii weli uu maqan yahay, kaararkiina weli barbaa yaalla. Marka waxaan oran lahaa anigu amaan ka codsan lahayn in komishanka doorashooyinka qaranka inay muddo ku daraan ama xal kale la helo dadkii kaararka lahaa ay ku yimaadaan kaararkooda ku qaataan. Xamse Jaamix Xuseen, Televishanka Caalamiga Star, Hargeysa.